kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka warbaahinta Soomaali Press TV qodobada ku dhaw doontaana hadduu rabiidna waxa ka mid noqonayo culus oo laga helay agaasimihii hore ee hadda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu ka baaqdo safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wararkii ugu dambeeyay xogaha sheegayo in qarxidii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka la doonayay lagu weeraro hoyga magaalada Muqdisho uu ka degay yahay madaxweyne Farmaajo sidaasi kaga fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hadda waxaan idin soo gudbin doonaa weerarada la sheegay la bartilmaameedsanaya garoonka diyaaradaha oo la ogaaday in qorshuhu uu yahay in lagu bartilmaameedsado guriga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka degnaa magaalada Muqdisho iyo agaasimihii hore ee hadda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la ogaaday in madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay fariintaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku aadan ayaa idin kula wadaagi doonaa barnaamijkeena qodobada kale oo daawo doontaan waxa ka mid noqon doona taliyaha militariga Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya hadda waxaan idin soo gudbin doonaa General Oduwa oo ka degtay xirada tababarka ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab oo fariin adag u jeediyay hadaba hadaladii u jeediyay General Oduwa Yusuf Raage oo si weyn loo hadlayo ayaan idin kula wadaagi doonaa barnaamijkeena qodobada kale oo daawo doontaan waxa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo bilowday inay xoojiso dagaalkii kula jirto kooxda nabadda nolol iyada oo loo yeeray qaar ka mid ah safiirada oo magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacyada safiiro caan ah oo ay Damul Jadiid u yeertay iyo waliba dawladaha ay ku kala sugan yihiin sababta loogu yeeray oo xog laga helayo ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada kale oo daawo doontaan waxa ka mid noqonaya xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalolshe oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuusan madaxweynuhu diyaar u ahayn dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab qodobadaas ayaanu gorfeen doonaa hadduu rabiidmo waana talaado 8 bisha November 2022 u diyaar garoow daawadayaal qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabo saacadii la soo dhaafay waxa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan safar uu horaanta toddobaadkan magaalada Muqdisho uu ku imaan lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safarkaasi oo dib u dhac ku yimaaday ila warada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka la geeyay ciidamo xoojin ah kuwaas oo la sheegay in amarkoodu lahaa taliyaha militariga Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga baaqday safarku magaalada Muqdisho uu ku imaan lahaa kadib markii la sheegay ay soo baxeen macluumaad sheegayo in weerar lagu qaadayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo uu hoy ku leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariintan ayaa waxay ka timaaday shisheeyaha ku sugan xirada Xalane iyo waliba hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed isagoo hogaamiyo Mahad Maxamed Salaada macluumaadka ayaa waxay sheegayaan in taliyihii hore ee hadda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo jeediyay madaxweyne Farmaajo inuu dib u dhigo safarka uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ila wargal ayaa warbaahinta Soomaali weyn waxay u xaqiijiyeen in safarka madaxweyne Farmaajo uu daarnaa inuu kulan uu la qaato shakhsiyaad gaar ah uu kula balansanaa magaalada Muqdisho iyo inuu ka qayb galo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo inuu furmo 15 bishani wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo kadib markii soo jeedinta ay kaga timaaday agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka baaqsaday safarka uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho isku soo wada duub dhawaan waxa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax weyn kaasi oo ka dhacay isgooska Soobe qaraxaasi oo la sheegay in bartilmaameedku ahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho horaana dawladda Mareykanka ayaa war ka soo baxay waxa lagu sheegay safaaradeeda Soomaaliya inay jiraan weeraro qorsheysan oo la doonayo in la bartilmaameedsado mas'uuliyiin hore oo xil dalka ka soo qabtay iyo waliba fila Soomaaliya meelo kale oo ay ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo jagboontiyo muhiim ah hoteelo iyo goobo kale oo ay bulshada iyo siyaasiyiinta isugu yimaadaan baaqashada safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka baaqday magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay abuuri karto guux hoggaan oo ku saabsan cidda qorsheynayso inay qaarijiso madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu saameynta taban iyo mid dogan ugu leh siyaasadda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in magaalada Muqdisho markuu yimaado in saameyntiisa siyaasadeed aysan guri doonin isla markaasina uu halkiisa ka sii wadi doono kulamada siyaasadeed waxa la rumaysan yahay sidoo kale in qaar ka mid ah wakiilada caalamka ay kulamo la yeelan doonaan marka magaalada Muqdisho uu yimaado hase yeeshee waxa soo baxayo guux ku aadan dib u dhaca safarkiisa Muqdisho
taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage ayaa ka degay xirada tababarka ciidamada ee saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ee tababaran ee Beledoogle iyadoo wararku ay sheegayaan in taliyaha militariga Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage xirada ciidanka commandoska danab ee Beledoogle marka uu tagay halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay iyadoo wararku ay sheegayaan in taliyaha General Oduwa Yusuf Raage uu tababar u furay askar cusub oo ku biirayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Oduwa Yusuf Raage ayaa askartan maanta uu tababarka u furay waxa wararku ay sheegayaan inuu kula dardaarmay inay daacad u noqdaan shaqada qaranka ee loo carbinayo tababarka maanta loo furay ciidamadan cusub ayaa ku soo aadayo xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal adag ay kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab macluumaadka qaar ayaa waxay sheegayaan in General Oduwa Yusuf Raage taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya uu xirada Beledoogle uu ka soo kaxeen doono nooc cusub oo kamid ah cutubiyada ciidamada gaarka ah ee commandoska danab kuwaas oo la geen doono gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ee Soomaaliya halkaas oo ay ka soconayaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab warayshii warbaahinta Soomaaliya Production ayaa waxay sheegayaan in cutubiyadan maanta uu tababarka u furay General Oduwa Yusuf Raage inay yihiin ciidamo cusub kuwaas oo kamid ah ciidamo la sheegay in lagu bedeli doono kuwa ilaalada madaxtooyada ee xilligii dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaalinayay ciidamadaas oo la sheegay in ay ku heebiyiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud General Oduwa Yusuf Raage ayaa askartan uu maanta tababarka u furay waxa uu kula dardaarmay inay daacad u noqdaan shaqada qaranka isla markaasina ay meel iska dhigaan qabyaaladda iyo jeclaysiga waxa uu sheegay marka laga soo tago sababta loo soo xulay haatan oo ay wixii ka dambeeyo noqonayaan ciidamo inay iska daayaan caadifada qabiilka oo ay qarankooda iyo ilaalinta madaxda qaranka sida ay tahay waajibkooda u gutaan General Oduwa Yusuf Raage ayaa kamid ah saraakiisha ciidamada ee daayarta isla markaasina la soo shaqeeyay dawladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo si weyn loo bogaadiyay kaalintiisa hogaamineeda geeska kale tanada odayaal adiyaan oo eegno xildhibaan Sanbalulsho kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii labaad afka furtay xilli uu si adag kaga hadlay kacdoonka ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalulsho kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada lagu xureynayo ururada argagixisada deegaanada maamulka Hirshabelle kuwaas oo inta ugu badan ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan inta badan laga saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa isagoo sheegay in inta dhiman rajo weyn laga qabo in la soo afjari doono in dhawaalahani wareysi laga qaaday ayaa waxa uu ku sheegay in deegaanka Cilareeri haatan duuleedkiisa uu ku sugan yahay isla markaasina cadowgii halkaas ku sugnaa laga saaray meel fog oo ay halganku ka soo bilaabeen ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo xuduudda Itoobiya ay ku dhow yihiin isla markaasina guud ahaan gobolka Hiiraan la xureen doono xildhibaan Sanbalulsho ayaa waxa uu ku baaqay in degdeg looga wada qayb qaato dagaalada ka dhan ah ururka Al-Shabaab dawladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyay in aanay dhabkayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo waliba qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawladda ayuu weerar afka ku qaaday isaga oo sheegay in aanay gacan buuxda ka siinaynin beelaha isxilqaamay sidii ay u heli lahaayeen hub iyo sanad markay u baahdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab taasi bedelkeeda waxa uu sheegay in dawladdu ay u bariyaan si la mid ah sida ay u bariyaan dawladaha shisheeye ee dagaalka ka caawiya taasi oo sheegay in ay andara tahay in dawladii Soomaaliyeed shacabkii isxilqaamay inay ku caawiyeyso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab shirkii 7 casho loo socday waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dowlad gobolka